tan arrimaha dabadda qodobka ugu horeeya waxaa la soo jeediyay mudanayaasha soo jeediyay in wadamada caalamka saaxiibada lanahay xidhiidhkooda la kordhiyo waxaan qabaa intii soomaaliland jirtay maanta maalin ay ka fiican yihiin weliba labada wiig ee ugu dambeeyey inaanay jirin waxa la marayaana waa baarlamaanadii maaha executiveki waayo midowda yurub waa daawanayseen habeen hore inay barnaamijkii ictiraafka soomaaliland soo dhigeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradiisii waxay ku degeen qoladii ingiriiska ahayd halkan inoogu timid oo annagana tegistayadii dib u dhigtay ilaa bisha januari tobankeeda haddaan yar u baxo halkan waxaan idin ku hayaa resolution galfadhigii hore markaan hadlayay waxaan idiin sheegay inuu mudanayaal uu maraykanka inuu ilaahay noo sikiro laga yaabo maanta waxaan idiin hayaa 26 xildhibaan oo gobol ah 30-kii gobol ee ka mid ahaa maraykanka ay soo jeediyeen oo ay ma aha gobol yidhaahdo waanu ictiraafnay waxna macnaaho ay leedahay aniga ilama qumana laakiin marka ay soo jeedinayaan ajendaha waxay ka hadlayaan soomaaliland siday ku samaysantay somaliland peace buildingka nabadda iyo dimuqraadiyadda oo golahani hormood ka ahaa waxyaabaha ilaahayna ha lagu aqoonsan waxaa ka mid ah nabaddii dimuqrasigii peace buildingkii iyo xalintii khilaafaadka waxyaabaha ilaahayna ha lagu aqoonsan taasoo golahan guurtida hormood ka ahaa waxay sheegayaan xuquuqda aadamaha inaynu ka soo baxnay waxay sheegayaan maamul wanaaga soomaaliland ay iyadoo aan cidina caawin ay ka hadasho waxaan jeclay cabdinaasir inuu warqadan xogayuu 26-kii xildhibaano waa kuwa magacyadoodii waxaan u dhiibayaa xogayaha haddii weliba translation laydinku samayn karaa laydinku sameeyo taana inaad akhrisataan oo aragtaan dhinaca dee kuwan aynu jaarka nahay annagu waxaanu akhriyaynaa waxaan u soo noqonayaa wadamada geeska oo aa ka hadasheen sabuuti xidhiidhkeenu wuu wanaagsan yahay sida ay dubadeehdal qoraalkiina ka muuqata